maxaa ku xun gabar soomaaliyeed oo dharka dhigato inay kees waxa ku xun ma leh sharafta soomaaliya dhulka waxa ku dhuftay gabdhaha soomaaliyeed waaye gabdha masaajid u socda weli ma aragtaaday waa yar yihiin soonkii aan aragnaa soonka soon laakiin hadda hadda ka bacda maxaa arkay masaajidaha oo dumarka iyo rag iskuula dugto in la buuxiyaan ku tusaa haddii baal saddexdan la qabtabo hotaniyow aniga waa aragti dheerahay niyow baalkan tiktoga leeyahay in la xiro aad iyo aad aan ugu faraxsanahay iyo telegramka dhib kaloo saddexaadaa jiro baalkan leeyahay one xbiitka isna dacwo baan ka nahay gaar ahaan aan ahaanteyda saddexdooda waxba isma dhammaan waayo hadda naagii soomaaliyeed boqolkii boqol markaad aragto baalkan inta la isticmaalin ka hor inaad aragto bila kugu qaadanaysa laakiin waxay kugu qaadanaysa si kama kugu qaadayso maxaa keena tiktokaa keenay gabdhihii quruxda badnaay aan wey aa macnaha aan muddo ka badan bil la arkayna hadda waxaa ka arkaya tiktok cabaarka bacda daa fiirisa waa taallaa hortaas dacwaan ka nahay raggana uma fiicno dumarkan uma fiicno ilaan beer wax dhalaan nahay haddii gabdheeda maanta iskoolka ugu maqan tahay tiktok lagaa tusa maxaa kugu dhiman adi dhiigkaraa kugu dhiman sokor inuu kugu dhacdo marka bataatan tiktoka la xiro tan labaad dhibka soomaalida hadda haysato boqolkiiba boqol nimaa maanta biil doonta ciddiisa ciduu leeyahay biiluu raadsaday toban dooro soo laban kis biiloo saaranaa waayo wey cunta cidda maxay cunay marka wax u yaala ma leh baalkaasna dacwaan aan ka nahay telegramaa soo haray horta baal saddexdan hadii israacda hadii la xiro ceeb waa harta baalkan hadda lagu leeyahay one xbiit nimi macnaha guri ka dhistay weli ma aragta asilee laga dhistaa marka waxaan dhihi lahay saddexdooda ma kala haraan waa far iyo faraanti saddexdooda dowladda soomaaliya waxaan ugu baaqayaa inay naga istaajiyaan siba tiktoka tiktok intoo noo gale an hadda aniga waa tiktok leey waa ahay weli wax kama qaadan laakiin dhibaatadan ugu haya waxay tahay naagta qiimaha lahayd saakee qiimo ma laha dumarkii qiimaha badnaay sideetan iyo lixdaan naqaano hadda ma jiraan naagii sideetan iyo lix sideed todobadaan naqaano ma jiraan asturnaay quruxood badnaay ma leh waa taada inta fiirisa niikii niikii ku ciyaaruusaa marka waxaan dhihi lahay baalkan bataatan naga xira saameyn nocoo ku yeelan karaa marka dadka isticmaalaya aaladahaasi wallahi wuxuu ku yeelan karo ma jirto ilaan baalkan ka hor yaan irsaaqaaye allah yaa wax ku siinaaye allah ilaahay asaa joogo ilaahay gacmaha loo horsado welwalka igu haya asxaabteeda waayo dad badana ku noolaay lacag ka qaadan jiray haddii baalkan haddii la xirana waxaan leeyahay barxada banooniga noo ballan eh ha haddaa banooni taqan waa dheeli haddaana aqoon waa fiirsanayna saxbiskaa naga badan marka laisku soo wadduubo khasaarahooda iyo faa'iidadooda yaa badan wallaahi khasaarahooda badan maxaa ka xun gabar soomaaliyeed oo dharka dhigato inay kees waxa ka xun ma leh sharafta soomaaliya dhulka waxa ku dhuftay gabdhaha soomaaliyeed waayo baalkan haddii stop la siiyo wax badan waa la arkaa gabdha masaajid u socda weli ma aragtaaday waa yar yihiin soonkii aan aragnaa soonka soon laakiin hadda hadda ka bacda maxaa arkay masaajidaha oo dumarka iyo rag iskuula dugto in la buuxiyaan ku tusaa haddii baal saddexdan la qabtabo